munaasabad ballaaran oo tababar loogu furayay ciidamada ilaalada wadooyinka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo weliba goobta tababarkaasi uu ka furmayeyna shaada sharaf lagu guddoonsiiyay telefishinka Somali Channel ku aadan doorka uu ka qaato dubudhiska waddanka Soomaaliya. Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa warbixintan Muqdisho nooga soo diray. munaasabadani tababarka loogu furayay ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka oo ka dhacday xarunta taliska ciidamada booliska qaybta nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada ayaa waxaa ka soo qayb galay taliska ciidanka booliska, agaasimayaasha wasaaradaha gaadiidka, cirka, dhulka, badda iyo dekedaha, iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee tababarka loo furay oo gaaraya ilaa 20 askari oo isugu jiray rag iyo haween oo 4 ka mid ah gabdho ahaayeen ayaa waxa uu tababarka u socon doonaa muddo 3 bilood oo lagu barayo sharciga lagu kala hago gaadiidka. taliyaha ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka General Cali Xirsi Barre Cali Gaab oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyay tababarka loo furay ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada. waxaan noo qorsheysnaa saakiin inaan furno tababar loo furaayo 4 gabdhood iyo 16 rag ah oo la barahayo shuruucda wadooyinka. ilaa iyo 7 ayaan hadda soo qaadanay qaybood oo ay ku jirto nidaamka hagidda wadooyinka, oo ay ku jirto mataqaanaa cabirida shilka, oo ay ku jirto go'aan gaarista duruustaas. waxaa bixin doona saraakiil qabiilina oo taraafika ka tirsan oo Soomaali ah oo dalka in badan ka soo shaqaynaysay. sidoo kale waxaa munaasabadda hadal kooban ka jeediyey Cali Axmed Guure oo ah gudoomiye ku xigeenka dhinaca siyaasadda iyo arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir. waxa weeyaan oo lagu furayo tababar ku saabsan sidii looga shaqayn lahaa wadooyinka, loo nadaamin lahaa baabuurta. waxyaalaha hadda horteyda ku xardhanaan u jeedo wax weyn oo lagu farxo oo ah nidaamkii dawliga ah ee caalamka laga isticmaalayay ee lagu hagayay baabuurta lagu hagayay ee qof kastaba inay barato tayoriga lagu barto adduunka, qof kastaba inay barato. waxaa sidoo kale isna munaasabadda khudbad dhiirrigelin ah ka jeediyey Nuur Axmed Diiriye oo ah agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. lagu siin doono qaabka hagitaanka wadooyinka ama shilalka markay dhacaan cabirkooda, taasna waa mahad kale oo Ilaahay lagu mahadiyo oo aynaan isleenahay waa tallaabo hore loo qaaday. runtii taraafiko ama laantan taraafiko aad bay isu xilqaameen. waxaa la dhihi karaa waa lagu ammaani karaa ama ammaan bay ku mudan yihiin shaqada ay guteen oo ay ka hayaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. munaasabadda tababarka loogu furayay ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka ayaa sidoo kale shahaado sharaf waxaa lagu guddoonsiiyey TV-ga caalamiga ee Somali Channel. taliyaha ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka General Cali Xirsi Barre Cali Gaab ayaa waxa uu mas-uuliyiintii goobjooga ka ah munaasabadda uu ka hor cadeeyey in Somali Channel uu wax badan la soo qabtay, isla markaana uu ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka u sameeyey barnaamijyo lagu muujinayo waxqabadka ciidamada taraafikada. waxaana agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka uu halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyey Maxamed Saciid oo agaasimaha Somali Channel ee magaalada Muqdisho. waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan saxaafadda, waxaan rabaa inaan mahad gaara u noqo oo runtiina shahaado ku siiyo agaasimaha Somali Channel Maxamed Saciid oo ah agaasimaha Soomaaliya ee Somali Channel. Maxamed Saciid, asraa kugu deeqay adiga keliga, adiga keliga Soomaaliya waxaad ninkaani markuu noo eegiyey hala badana sugaynaa. waxaan shahaada guddoonsiinaynaa agaasimaha Somali Janal oo mutaystay in shahaadada la guddoonsiiyo saxaafadda kale oo madcelina. markii ay munaasabadda soo gabagabowday ayaa saraakiisha ciidamada booliska qaybta ilaalada nabadgelyada wadooyinka waxay halkaasi ugu hambalyeeyeen
bahda Somali Channel iyagoo ka codsaday inay joogteeyaan barnaamijyada shacabka Soomaaliyeed lagu fahamsiinayo muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo sharciga gaadiidka. Munaasabadani tababarka loogu furayay ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka oo shahaado sharaf lagu gudoonsiiyay Somali Channel ayaa waxaa Somali Channel horey loogu aqoonsaday inuu yahay TV-ga kaliya ee ka shaqeeya arrimaha bulshada. Cabdulqaadir Cali Xuseen, Koronto, Somali Channel, Muqdisho.